qoysaska danyarta ee ka nool kaamamka ka yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya Baaqandari hay'ado samafalka dawladda federaalka iyo dawlad goboleedka Koonfur Galbeed anti gargaar bini aadanimo la haladeera warbixinta warkumeyni haya Ibrahim Xasan Cali Tolman waliba una booganay qaar kumid ee kaamamka ka yaala magaalada Baydhabo waliban una ka aragnay xaalad ee in liidito oo iyo ka nooliin dad ka bogtaale ya waliba iyo sheegayna in iyo aan baahanyin aawina dangwal bille oo iyo kumid ee sida noolalle aasaasiga ee aadanaha oo iyo koowku ee cunto biyo nadiif ah walbarasho caafimaad guriyo dadkan ya waliba ayaa ku barakeena deegaan hoos kooyo gobolka Baay iyo deegaan kale sidoo in sheegayna in iyo ka nooliin kaamkan ilaa iyo 2017 waliban iyo andra hayana dhammaan muslimiinta hay'adaha samafalka iyo madaxda dawlad goboleedka Koonfur Galbeed in iyo hala deeraan gargaar caawinaada ilaahay mahadle 19 geek amrooda lahay yar hoogno soor wali leey misga meerde lilee ya ama hayna ilaahay mahadle nyaanya qalawti basal qalawti barad qalawi bees ka gadaan ma leey qornyoogi in bahafani dhataha ku ku foohayna waayela ana an may jare todobaatan isadi jar ininnin kooy qalin ma qabna moogo ma qabna heeranka ma qabna koobka ma qabna qatiifada ma qabna idinikoolka ma qabna soono ka qadnay sadowa umulaano anta fadhiid waato ilaahay ba ila og saddexamin mandar jooga jooga ee uu anta ka qado hayta koobaninnin kooy walna qoray walna otabay walna qoray walna otay kub malnin sheena koobnus ana malnin sheena hay in ilaahay dartidnani noolay in ilaahay dartidnani noolay in ilaahay dartidnani noolay ilaahay in dijay inannani noolay lanka islaam baa tawiid sida muslim baa oo ilaahay mahadle shukr leh qoraalka weeda oo runta ah hunguriga oo runta ah irsaagda allah weedada aqbalkana allah leh in walna nasi ya fadaana inshaallah ku yara waldi ehe buuray manas gabli le ilaahay ni nabad giri on ilaahay mahadle anti inta deegan ono ka ana kontong iyo nay sagaalanka ka fadhiina sagaal qof yoon alxamdulillaah waaba man jabba kudmi walka dhisadaan walka naqsadaan ba waayan wal gabal kale ka dhagadaan hada wal waaysiña walna nin qobada ilaa ma buush ka dhisadaw shayn hada waaysan asbooda waaysan wal anno anta ka helo hayna mal ilaahay dartis har horni baade ku kooni ardaan iif dhari leh raasar maang iyo nay dhatuun wa billahi tawfiq assalaamu alaykum عليكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته يا ده شرفت لي سلامه ومتنا ومدا سلامه الهي ومتس ولي بونك نبا محمد ومتى سلامه دمان سلامين ماي كو هذا لي يا ده شرفت لي او اسي كو بسد فداي دد غوت او رفاسنو بوشش كنورو انا اركت بوشش ولا لسينا ما كجرن دد كباهنو كدباتيسن انا املانين دير وير كنين دير aragtay uriyankan in dheer iyalkan ii uu iska dhaar rafaasna booshishkii ba ma haysana wal hoboogdan ma haysana wal ka dhisadan ma haysana wada dumi rooba dumi irsaagda ma haysana ee may fadaana heedo samafalka intisa dhaqso badan neenka kooyan oo ni aragan oo ilaahay dartisna neenka kooyan waana wal uu ku osnoon wal neenku qobadan wal uu wal ku sheegnay osagoon hada basaneen wal ku fiirsadan sadaqso badan haneenka dabo galan neenka kooyan ku osade tan kala lamaad ma eedan jeelnaa heedo wala biyaayan anni oo kaamamka oo baahan ogaadaan dad oo wanaag leh haneen dir waanana ogaada waanana arag oo nana arag oo uni iyalkana umulaana waayelkan uuriyankana la ogaada la arag codsigoona basada lahayn oo ana sheeg lahay may li areena magaga faadum maxamed xasan li are 35 sano jir iyalkay ana baahina shal fariir yahay ta kaamka geedi ku ahmeer anguurina ka soo haysana ma in baahna in si dhaqso badan la iyanka kooy waan li ogaadana ni arag uni iyo maal bulshadaana noolalaana barakat inta dhamaanta muslimiinta inta ka salaame magay leey ruugay sheegal leere mayra ismay bambaana artiyo yar onugu oo dhay lambaro oo dhamadi garaaga maro kareemadi may bambaana antiyana walin qabado fade Koonfur Galbeed iyo unayto dawladda walin qabto fade ee walin qabado man walada antiyana wal qiifada wal dharka dhagada ahaan guri aan anti degdeg leeyeen gashaan biya waaysanna baada waaysanna guri waaysanna kaar kun dhig laagu silan dibi wal maana seen wal maana deersin kaamka buuray maas leero ku noolna taasan baa in ka dirsade ugu dambeyn waliba sidaas haa taa ku hadlay gudoomiyaha kaamka buuray manaas ee Faadumo Maxamed Cabdi walibaani sheegtay in iyo aan baahanyin garab istaag dhan wala balle waramtullahi barakaatu may aragday anta aragday may heedo sanafalka ee aragday waliba aragday dawladooyinka Koonfur Galbeed ma inta asay in ka dirsadaane ani wala aragday kaamki aragday may ba dhibaatan yahay kaamka buuray manaas gudoomiyaha Faadumo Maxamed Cabdi leere
lamada kun tobii todobadii bil afaraad la aasaasay maalintaas la tii kun seera lamada aragday bilooyin kulan sidii maahin bi ibad walwal barde on haysana male kulay wali har war hayman shaabka bak warami haddana aragday ma inta baaganka dirahaayo aragday dawladda qofar galbeed masuulinta iyo aragday haydoon sanfalka intaas wali dhibaatadan ee uu gobolku ninka baahanyo aragday walan hayn dadka dhig laa maaysa wali haysadan male lamasina ibay wali karoog meelo aragday wal hada aragday kaamku la qaadaday in la hayna ma inta ko osado hayna in aragday gargaar degan neefadi haydo sanfalka taas ko osado hayna assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh baagan ya waliba usaakeedaha iyada roobku gugu isku qubadahay deegaanada Koonfur Galbeed iyo bishii barakeysneed ee Rabaalaan oo la ka gudo jira Ibrahim Xasan Cali Ibrahim Tolman warbaahinta dawlad goboleedka Koonfur Galbeed magaalada